qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka midnimada beelaha weeye kulan maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay kaga araysteen xaaladaha kasoo koray deegaanada maamulkii shabeelle gaar ahaan xadka u dhexeeya gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe odayaashu waxay sheegeen in xilligan loo baahneen inuu daato dhiig dad walaalaha oo ay sheegeen ay darsiyeen waxayna intaa ku dareen in lagu baxo arrimahaasi waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta saad ogtihiin colaad wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta muddo 30 sano ka badan waliba ayaa dadka soomaaliyeed ay colaad ku jireen oo dhiig la daadinayay natiijada colaadana waa naqaanaa waxa weeye waa qax waa dhimasho waa dhaawac waa agoon waa barakac iyo wax lamida marka waxaan rabnaa dad sas walaalah ah oo wada dhashay oo xubaalah ah oo runtii inta dad isku baho ay isku bahayeen isku bah ah waxaan rabnaa inaan u sheegno in colaaddu aysan faa'iido lahayn ayagoo ayaga laftoodu og marka waxaan ku baaqaynaa in warkaas colaadeed oo dhiilada leh la joojiyo waxaan maaragtay si gaara baaq ugu diraynaa duqowda dhaqanka ugaasyada deegaanka imaamka deegaanka waxaan leenahay jazaakum allahu khayran arrintaas annagu waa ka xanuunsanaynaa dadkan ka dhalanaa dadkan ka soo jeednaa wanaaggoodana waa ku farxaynaa xumaatadoodana waa ka naxaynaa tolka marka labada qabiil ee meeshaas degan waa xawaadle iyo abgaal lagu magacaabo xawaadle abgaal markaan leeyahay abgaal badanna waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn xawaadle badanna inaysan ogeyna laga yaabo laakiin magacaa sidaas galay waxaan odayaashaas leenahay ahlu sharafka ah nabadda iyo wanaagga aan ku naqaano walaalayaalo wixii hadda ka dambeeya meediye war qurxoon maahana war kale ha laga joojiyo siduu imaamka u sheegay ama guddoomiyaha hore ugu sheegay oo muxidiin xasan afraxaajiga u sheegay dadkan waa dad waa dhashay waa dad ehela xawaadle maxamed waxaa dhashay daare midulooda dhashay 4 samatalis khayre yaaquub cise midulood ayaa dhashay 2 jeeraa nala dhalay inta kalena iskaga dhaaf 4 samatalisna khayre yaaquub cise midulooda dhashay odagii xawaadlena daare midulooda dhashay marka waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay waa dad ehel ah waa wiilii abti waa wiilii awoowe waa dad wada dhashay waa dad ehel waa dad rixna caradaas caro carareysa maaha waanu leenahay hadallo xaraf leh iyo waxyaaba aan habboonayn waxba ay yeelan bartoona la yidhi meelaha in halkaas ay ku ekaatoon loo noqon oo la nabadoobo waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadka noogu horreeya ama nooga dambayn doona oo saman jeclaha ah oo wanaagka laga taliyale weliba soomaaliya meelo badan hadda dab ka shidan yahay deeba ka shidan oo dhan in la duugay ku fiican tahay ha la duugo oo kulli walba ha la iska duugo labada beelood oo la carab dhaboy maaha dhammaantood ma wada aha dagaalka waxay quseeyeen laakiin waa dad uu ka mid a dadkaas marka beelaha xawaadle iyo beelaha madulood qaarkood ee meesha isku haya waxaan leenahay ka waantooba dagaal sokeeye iyo dhiig daata hore loo soo arkay wanaagiisa khayrkiisana waa lasoo arkay waxay tahay khayr baa lahay waa shar uu leeyahay marka waxaan leenahay insha allahu tacaala oon aad iyo aad u adkaynaa in nabadda awood la saaro diibashinta awood la saaro hadii ilahi raali ka noqdo meelahan laysku haystana hadda wax weyn oo hadda aad ka kala qaadaysaan ma jirto aqirseg iyo adduunyaseg bas ka qaadaysaan hadii ilahi raali ka noqdo dhulka waa idin deeqaa deegaan uu idin deeqaa beeruu idin deeqa walba idin deeqaa marka iimaanka laisgeliya labada dhinacba iimaanka isgeliyaan insha allahu tacaala inta ka qayb qaadatana waxaan leenahay ajir xasan allah ka siiyo waxaa walaalaheena uu baaqayda mudulood iyo xawaadle inay nabadda ilaaliyaan walaalnimada ilaaliyaan ehelnimada ilaaliyaan tolnimada ilaaliyaan isku duubnaadaan dad wada dirs intaasana dirs yihiin qarnika qarnika qarniga dirs yihiin waxaa la rabaa isku dhac inaa laga ilaaliyo meesha isku dhac dhib leh maana dhiigaa ku daadana waxaa wiilaa meesha isku baaba'a walaalayaasha waxaan walaalaheena meesha wada deg waxaan uu baaqaynaa in si nabad ah daris wanaag ah sharaf ah iyo sida isku dhaleen wiili abtigiisa isku dhaleen aysin abti abkow awood wax walba la isku yahay waxaa soo baxday arrimahan inaan maaragtaa la fiirso karin oo laga hadlo waxaan rabnaa oo baaq culus aan u jeedinaynaa walaalaha deegaanka deriska ka ah shabeellada dhexe iyo hiiraan oo maaragtaa xuduudda ceelbaraf iyo qoryaale inta u dhaxayda
iyo maarkta ee meeshaas xuduud ah xogaha hadalka hadalada xanafta leh meediga isku mariyay gabi ahaanba odayaashu waxay codsanayaan oo cod dheer ay ku codsanayaan in la joojiyo oo aan meediga dambe la isku marin hadal colaad dhalin kara mahamruur ay warbaahinta goobjoog muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka midnimada beelaha weeye kulan maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay kaga araysateen xaaladaha kasoo koray deegaanada maamulka shabeelle gaar ahaan xadka u dhexeeya gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe odayaashu waxay sheegeen in xilligan loo baahneen inuu daato dhiig dad walaalaha oo ay sheegeen ay darsiyeen waxayna intaa ku dareen in lagu baxo arrimahaasi waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta aad ogtihiin colaad wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta muddo 30 sano ka badan waliba ayaa dadka soomaaliyeed ee colaad ku jireen oo dhiig la daadinayay natiijada colaadana waa naqaanaa waxa weeye waa qax waa dhimasho waa dhaawac waa agoon waa barakac iyo wax lamida marka waxaan rabnaa dadkaas walaalaha ah oo wada dhashay oo xubaalaha ah oo runtii inta dad isku baho ay isku bahayeen isku bah ah waxaan rabnaa inaan u sheegno in colaaddu aysan faa'iido lahayn ayagoo ayaga lafteedu og marka waxaan ku baaqaynaa in warkaas colaadeed oo dhiilada leh la joojiyo waxaan maaragtay si gaara baaq ugu diraynaa duqowda dhaqanka ugaasyada deegaanka imaamka deegaanka waxaan leenahay jazaakum allahu khayran arrintaas annagu waa ka xanuunsanaynaa dadkan ka dhalanaa dadkan ka soo jeednaa wanaagoodana waa ku farxaynaa xumaatadoodana waa ka naxaynaa tolka marka labada qabiil ee meeshaas degan waa xawaadle iyo abgaal lagu magacaabo xawaadle abgaal markaan leeyahay abgaal badanna waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn xawaadle badanna inaysan ogeyna laga yaabaa laakiin magacaa sidaas galay waxaan odayaashaas leenahay ahlu sharafka ah nabadda iyo wanaagga aan ku naqaano walaalayaalo wixii hadda ka dambeeya meediye war qurxoon maahana war kale ha laga joojiyo siduu imaamka u sheegay ama guddoomiyaha hore ugu sheegay oo muxidiin xasan afra xaajiga u sheegay dadkan waa dad waa dhashay waa dad ehela xawaadle maxamed waxaa dhashay daare midulooda dhashay afar samatalis khayre yaaquub cise midulood ayaa dhashay laba jeeraanala dhalay inta kalena iskaaba dhaaf afar samatalisna khayre yaaquub cise midulooda dhashay odagii xawaadlena daare midulooda dhashay marka waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay waa dad ehel ah waa wiiligii abti waa wiiligii awoowe waa dad wada dhashay waa dad ehel waa dad rixna caradaas caro carareysa maaha waanu leenahay hadallo xanaf leh iyo waxyaaba aan habboonayn waxba ay yeeleen bartoona la yidhi meelaha in halkaas ay ku kaatoon loo noqon oo la nabadoobo waxaa kaloon u mahadcelinaynaa dadka noogu horreeya amba nooga dambayn doona oo saman jeclaha ah oo wanaag halaga taliya leh weliba soomaaliya meelo badan hadda dib ka shidan yahay deeba kaa shidan oo dhamo in la duugay ku fiican tahay ha la duugo oo kulli weliba ha la iska duugo labada beelood oo la carab dhaboy maaha dhammaantood ma wada aha dagaalka waxay quseeyeen laakiin waa dad un ka mid a dadkaas marka beelaha xawaadle iyo beelaha mudulood qaarkood ee meesha isku haya waxaan leenahay ka waantooba dagaal sokeeye iyo dhiig daata waa loo soo arkay wanaagiisa khayrkiisa waa lasoo arkay waxay tahay khayr baa lahay waa shar uu leeyahay marka waxaan leenahay insha allahu tacaala oon aad iyo aad u adkaynaa in nabadda awood la saaro diibashinta awood la saaro hadii ilahi raali ka noqdo meelahan laysku haystana hadda wax weyn oo hadda aad ka kala qaadaysaan ma jirta aqirseg iyo adduunseg bas ka qaadaysaan hadii ilahi raali ka noqdo dhulka waa idin deeqaa deegaan uu idin deeqaa beer uu idin deeqa walba idin deeqaa marka iimaanka laisgeliya labada dhinac iimaanka isgeliyaan insha allahu tacala inta ka qayb qaadatana waxaan leenahay ajri xasan allah ka siiyo waxaa walaalaheena uu baaqayda mudulood iyo xawaadle inay nabadda ilaaliyaan walaalnimada ilaaliyaan ehelnimada ilaaliyaan tolnimada ilaaliyaan isku duubnaadaan dad wada dirs intaas sana dirs yihiin qarninka qarninka qarniga dirs yihiin waxaa la rabaa isku dhac inaa laga ilaaliyo meesha isku dhac dhib leh maana dhiigaa ku daadanaa waxaa wiilaa meesha isku baaba'aa walaalayaasha waxaan walaalaheena meesha wada deg waxaan uu baaqaynaa in si nabad ah daris wanaag ah sharaf ah iyo sida isku dhaleen wiili abtigiisa isku dhaleen aysin abti abkow awood wax walba la isku yahay waxaa soo baxday arrimahan inaan maaragta la fiirsan karin oo laga hadlo
waxaan rabnaa oo baaq culus aan u jeedinaynaa walaalaha deegaanka deriska ka ah shabeellada dhexe iyo hiiraan oo maaragta xuduudda ceelbaraf iyo qoryaale inta u dhaxayda iyo maaragta meeshaas xuduudda ah xoogaha hadallada xanafta leh meediha isku mariyey gebi ahaanba odayaashu waxay codsanayaan oo cod dheer ay ku codsanayaan in la joojiyo oo aan meediya dambe la isku marin hadal colaad dhalin kara. Mahamruur ayaa warbaahinta goobjoog Muqdisho.